caawa ay ku kulmeen ururada ku soo biiray rajadii ummada tan Soomaaliland oo ah rajo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ururada halka kan ku qoran hadalka waa la soo yiri hadal badan ma haye waxaan idinku taabanayaa taariikhdii Soomaaliland baan idin sheegayaa in yar markii Afrika la qaybiyay ee lagu qaybiyay dalalka badan waxay ahayd 1834 markii dambe inuu Ingiriis waxa la qoronayna waxay ahayd 1884 innagu waxaynu ahayn dal la yidhaahdo Soomaaliland waxaan dadku iska hadlayo ee wax la shubayo maalmaha kan ee Muqdisho daashay ma aha dalkani dal reer qudhi uu leeyahay ummad Soomaaliland la yidhaahdo ayaa dalka kan leh oo min galbeed ilaa bariga Soomaaliland 1943 baa waxa la yidhi kala doorta colony oo Soomaalidu ay oran jirtay colonia ama waxa doorataan maxmiyad protectorate markaana Soomaaliland waxay dooratay maxmiyadda ee colonia maynu dooran dalka taariikhda soo maray ayaa shakhsiyaad bila aadmi ay mar walba ku waramayaan Soomaaliya war Soomaaliya shan bay ahaydo shantaasi Djibouti baa ka mid ahayd waxa ka mid ahaa Ethiopia dadka kan Soomaali Ethiopia waxa ka mid ahayd Kenya waxa ka mid ahaa Koonfur Soomaaliya okay innagu waxaynu ka qaadanay xurriyadda British Protectorate maxmiyaddii Ingiriiska midii haydi ka dhaadhacdo ururada khayrka qaba waxay yimaadeen hoygii cilmiga hoygii aqoonta hoygii qabyaaladdiidka waxa 1905-kii hawd iyo reserve area doonay Sultan Cabdillaahi Sultan Diiriye Sultan Cabdiraxmaan Sultan Diiriye Michael Mariano iyo Dubacali yare oo isagu aabahay ahaa waxaan mabsuud ka ahay dhalintan quruxda badan leh ee rag iyo dumar leh ee maanta rajo ku soo biirtay rajo cid kale ma jirto guddoomiye nadiifa oo mutacallima oo horseedaya mutacallimiintii dalka weeye Cabdillaahi haddaad in yar yar dhegaysataan idinkoo mudan waxaynu ku faanaynaa waa xadaarad waxaynu ku faanaynaa waa akhlaaqiyad waxaynu ku faanaynaa inaynu noqono horyaalkii leaderskii mustaqbalka Soomaaliland oo aynu ku hoggaamin doono cilmi aqoon akhlaaq iyo diin iyo dadnimo waxaan hadalka ku soo gabagabeynayaa inaad aad iyo aad u nasiib badan tihiin maanta aynu wadaya nice meeting you and waxaynu boqolkiiba boqol waxaynu isugu soo dhaweynaynaa idinkoo mahadsan marka waxaan hadalkii kaga baxayaa
آد يا آد بعد أم نسيب بدنتهين إسوماتين كنا ودتشر كنا إلى هاي هاي نو بركيو كوي جوليستنا الله هاي نقدر مع من موقتين دم على العجاج دي بدل العجاج صوت دريو إن كل كرتين أديك إيدا بعد يقول شو جوري عجاج يقوب تعال شو هذا مع من بوق وحرمها صمت العمل ذهب شيء سيادو هالشو سمكارك صمت أو أي كل صوت 1.5 جي بي داتا يكون تنتقيق أكو هذا ما شاء الله سودو هذا لجان كات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قوله هين waa guci waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121